marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun iyo shirkadda Cali Warsame Construction. Maanta halkan waxaanu dhagax dhignay waddo jidcadaha oo cararkaawadii la dhigayo oo 1 kiiloomitira oo uu dhigaayo si mutadawacnimaha kambaniga Cali Warsame Construction iyo communityga ama guddida xaafadda. Shirkadda Cali Warsame waxay iyadu bixisay 700 halkaa kiiloomitir ee cararkaawada ee garaacan ee tegaya dhakhtarka weyn ee dhowaan laga dhagax dhigay ama la dhisay degmada Axmed Macalin Haaruun ee imika dhisan 30% communityga ayaa soo ururiyey. Waxa weeyaan waa wax runtii aad iyo aad lagu farxo. Kambaniga Cali Warsamena ma aha markii ugu horreysay ee uu degmada Axmed Macalin Haaruun ama guud ahaanba caasimadda uu arrin noocaasa kaga qayb qaatay. Mar horena 9 kiiloomitir oo wada bannayna ayuu ka sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun. Aad iyo aad iyo galbeedkaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Waxaa la yidhaahdaa degmada Macalin Haaruun wadooyinka iyo maalinba waxaanay samaynayso xaggee ka keentay. Anigu waxaan dheerahay degmada Macalin Haaruun, degmooyinka kale waxay dheer tahay guddiyada iyo communityga xaafadda ku nool oo runtii aad iyo aad u dhegan nugul oo horumarka iyo wax wada qabsiga jecel oo iyagu noogaba dheereeya runtii. Taasaan degmooyinka ay degmada Axmed Macalin Haaruun dheer tahay runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa guddida iyaguna mar walba isxilqaanto oo tana qura ahayn. Arrintanna waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u fiican. Waddadaasi waxa weeyaan waa 1 kiiloomitir oo cararkaawo ah oo greedertii iyo rushadii iyo rugleydii dhammaan wixii standardkii caalamiga ahaa loogu talagalay ay qabanayo kambanigaasi. Annagu dowlada hoos ahaana markay intaasi dhammaato ee 1 kiiloomitir dhammaado waxaa laga yaabaa anaguna inaanu shaqadayadii ka dambaysay taa annaguna aanu qabanno dowlada hoos ahaan, maadaama maaragtay cararkaawadii iyo garaacitaankii iyo rugleydii iyo hawshii maaragtay la qabto saylna wada socono. Dee wadooyinku laamiya qura maaha. Haddii imika jidka aynu cararkaawadaa dhigno oo la garaaco si wanaagsan loo garaaco, waxa weeyaan xaafadda halkan iyo dhakhtarkaba si sahlan ayaa la isugu soconayaa. Runtii maanta waddadaasaanu dhagax dhigaynaa 1 kiiloomitira 70% ay kambaniga Cali Warsame bixiyeen, 30% ay communityga bulshadu bixiyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada nagala soo qayb galiyeen waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.